intaa kadib waxaynu joognaa afisyoni center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay afisyoni center. Maanta oo isniina 22 Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, ra-iisul wasaaraha, iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeedadiisu ahayd siyaabo qaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay. Marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman, intii kale hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore, loona aadi lahaa dalka u doorasho waadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaan la yidhahdo ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadogo ajendaha oo ah ayidida heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ayaan maanta imanin inay ka soo qaybgeli doonaan insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo berito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho arrimihii inaga qabyad ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana state-kiisa aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaanu idiin brief garanayna idinku yeernayna waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.